arrimankii ogaaday in horta way kala jaban yihiin. Haddaan laga faa'idaysan waqtigana sida kaa faa'idaysanay waxa weeye nin la yidhaahdo Faarax Sheekh Bisho hantiilo ganacsadaha ayaa xisbi la yidhaahdo sameeyey Badhaadhe Qaran. Xisbiga runtii dadka maamulaya ee gacanta ku haya waa dad dareed, isaguna beesha dareed ayuu garab taagan yahay. Waxay isku xidhan yihiin ninkii la oran jiray wasiirka ahaa Axmed Side iyo ninkii la yiraahdo Axmed Faarax oo gacanta samidig baa ay isku xidhan yihiin. ama dhegaystayaal, waxaad nala dhegaysataan bal cod sir ah oo aan ka helay kulan ay qaar ka mid ah beelaha dareed isugu yimaadeen WhatsApp group, kaas oo ay kaga arrinsanayeen sidii ay maanta uga faa'iidaysan lahaayeen talada deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama uu ogaadeen kala jaban yahay islamarkaana beelaha dareed ay gacan qabasho weyn ka helayaan ganacsadaha weyn ee fadhigiisu yahay magaalada Dirdhaba ee beesha Ugaaliyeen kasoo jeeda ee lagu magacaabo Faarax Sheekh Bixi oo mucaarad ku ah xukuumadda Mustafa Cashar isagoo weliba uu walaalkii wasiir ka yahay deegaanka. Waa sida codku sheegaye, waxay intaas ku dareen inuu Faarax Sheekh Bixi xisbiga Badhaadhe Qaran u samaystay inuu kala dagaalamo Mustafa Cashar taladana kaga xayoobiyo, isla markaana uu isagu maalgeliyo guddoomiye qarsoona uu ka yahay, diyaarna u yahay inuu gacan qabto beelaha dareed oo dhan si uu xukunka uga turo Mustafa Cashar, isla markaana uu ugu wareejiyo walaalkii oo ka aqoon caqli, maskax iyo tayaba badan. Waxaa kale oo uu codkan aan ka gabarnay beelaha dareed sheegaya inay maanta awood ku leeyihiin deegaanka oo wiilkii Cabdiraxmaan Ciid ahaa uu aad u dadaalayo, ogaadeenna uu kala jaban yahay oo maanta maalin uga fiican beelaha dareed aysan jirin. Axmed Side iyo Aadan Faaraxna ay dhankooda ku dadaalayaan sidii ay talada deegaanka ugu gacan gelin lahaayeen beelaha dareed ugana wareejin lahaayeen beesha Ugaaliyeen, sidaas darteedna loo baahan yahay inay beelaha dareed maanta u midoobaan sidii ay xukunka iyo talada deegaanka ugala wareegi lahaayeen beelaha Ugaaliyeen. Waryaadhani iyo wax badan oo fikir oo wanaagsan ayaad ka hadasheen oo wanaagsan oo ummadda wax taru ah, laakiin waxaa idiin sheegayaa maanta horta maalinay ka fiican tahay inamay soo marin. Boqortooyada dareed meel fiican baa wax u marayaayo. Runtii iskutashi iyo midnimo ayaalka lagu soo gaaray. Markii golaha aanu furaynay caqabado badan baan kala kulanay runtii iyo dhibaatooyino dad badan baa lahaa war waxba isma keeni karaysaan. Ummaddana sideedaba haddaan la wajihin oo aan dad dantooda u dhigaan jirin ma shaqaynaysaa naadir. Fikro badan iyo tirooyin badan waa laga hadlay wanaagsan oo wax ku oola. Anuu la midab baan ku darayaa. War nimankii ogaaday in horta way kala jaban yihiin. Haddaan laga faa'idaysan waqtigana sida kaa faa'idaysanay waxa weeye nin la yidhaahdo Faarax Sheekh Bisho hantiilo ganacsadaha ayaa xisbi la yidhaahdo sameeyey Badhaadhe Qaran. Xisbiga runtii dadka maamulaya ee gacanta ku haya waa dad dareed, isaguna beesha dareed ayuu garab taagan yahay. Waxay isku xidhan yihiin ninkii la oran jiray wasiirka ahaa Axmed Side iyo ninkii la yiraahdo Axmed Faarax oo gacanta samidig baa ay isku xidhan yihiin. Markaan saa idin leeyahay ogaadeen wuu yihiin, laakiin waa nin ogol in lawada noolaado, lawada shaqeeyo, wuuna ku dhacsan yahay ninkan nacag tiriyo qoleyn uu kacsan yahay kuwaddan iminka talinaysa. Weliba walaalkii baa wasiiro ninkan aan jiray wasiirkii howlaha guud iminkana meel kale loo magacaabay ma garanayo weliba wasiir iminkana. Ninka horta waa walaalo, isaga laftiisu xisbiga talooyin badan buu siiyayo uu ku xidhanyo nidaamkii sharciyanka ayaan runtii
ogolaynta inuu si toosa isu maaratay isu samatuco ilin qoladan buu ka tirsan yahay, BBna ka tirsanay uu ku jiraa. Marka maadaamuu dhaqaalihii bixinaayo waktina uu gelinaayo yahayna nin ogaaday ina, laakiin dee nin danteena fulinaya uu yahay. Horta waa in la shaqeyno xisbiga ayna awoodayno qaramayno wey, jaanis fiican baa halkaa ku jira. Nimanka siyoodo ma kala hadhaan, laakiin iminka siyaasadii bay barteen oo way kala hadhayaan. Dirtana ninkana waa nin aad iyo aad ula shaqeeyo runtii, dee dirdhibu deganyo odayaasha la yidhaahdo isiga gundaha waa ninka fangareeyo dhaqaalaha ku bixiyo wey. Sidoo kale ninkii yarkan wasiirka inaa idinagu dadaalaya runtii, oo hawl weyn buu hayaa ayaa u dadaalaya. Haddaan marka dadaalka lala wadin oo nimankaan lala shaqaynin, horta guuleyna ma gaarayno. Dil boqortooyo lahayd oo soo shaqayn jirtay, oo boqortooyadii adal egdebirsi ayaad garanaysaan ayaa jirtay oo ka tilinaysa dhulkan ilaa Ethiopia iyo ka tilinaysa awdal iyo intaa ka tilinaysa. Tii kale waxaa ka horreysay ajuraana la odhan jiray, aji ajuraan ayaa jirtay oo boqortooyadii ajuraan mbaya. Tii reer shaksaxaag baa jirtay, waa boqortooyooyinkii la nooleeyo la mideeyo ayaa loo baahanyay. Ninkaas faarax la yidhaahdaan tilaha dirta uu gacan haadinaya xisbigaana uu sameeyeyna waa xisbi runtii aynu geli karayno xisbiyada kale dhammaantood. Dee nimankan ogaadeenu baa un gacanta ku ahay isagu, laakiin waa nin runtii ku xidhan siyaasiyiinteena ku xidhan wey. Marka inaan arrintaas ka shaqayno oo aan talada muujino, dee fikradiinana ka soo hadla mida kale, inaad eer golaha irminkiisa hala ilaaliyo codadkiiyo waxaa yeela qaadqaadin, dee arrinta inaga eega xaasha.